magaalada garow ee caasimadda Puntland ayaa laga dareemayaa u diyaar garow ku aadan kasbashada xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyadoona maalintii shalay la dhaariyay waxaana jira musharaxiin kor u dhaafaya sodon oo doonaya inay noqdaan madaxweynaha Puntland kuwaasi oo kala xudxudanaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shalay la dhaariyay musharaxiinta ayaa doonaya midba midka kale in uu ka awood roonaado oo noqdo sawg madaxweynaha 2019 8 January waxaana jira kala kasbasho iyo xildhibaanada loolan loogu jira arrimahooda waxaana la filayaa in guddiyo iminka la qabto oo ku aadan kuwa noqonaya diyaarinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo doonaya la shaaciyo hase ahaatee 8 January ayaa la filayaa qofka ka soo baxa 30 qof oo musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Puntland deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Qoryooley ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan ciidamada militariga Soomaaliya oo doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano gacantooda ka maqan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan ay ku sugan yihiin asaahati Al-Shabaab ayaa dhankooda ayaguna suxuldub ugu jira sidii iskaga caabin lahaayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya mana aha markii ugu horeysay Al-Shabaab ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalamaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya asaahati dadka deegaanka ayaa ka baqdin qaba dagaalkaasi in uu saameyn ku yeesho maadaama labada dhanba ay isku hub arursanayaan.